وعصبين لها تيوان ارتوان مسامي لها بلا كان مسامي لها كنت منو دعي سلها هيا نسوا شو اسكع عطا هيدا وحيت هاي لبدا فرس من نبو قوي ايجي من نب ايجي كفر سيح بيانا لدوني لقد حيشيو تشورتا قلبا ماها يا وحلا شويد ومركلة يا برنامج كي نويدين تشعب قوة الضباط كيبا هالمرات كدا وتان تبيها توسكاي وهلية تيفي سو سارها برنامج هو عني ومبارك وهلية waxaan si toos ah idii ka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer su'aasha todobaadkan waxa ay u dhacaysaa sidatan su'aashu waxay ku leedahay laba farasba midna qoy beegay midna koofay biyo ka dhaxaysiin baa lumaad sameeynaa waxa uu ka dhaxaysiin kale eri ee su'aashu waxay u dhacaysaa laba faras ayaa midna koofur beegay midna qoy biyo ka dhaxaysiin baa lugu hal mar hawada cabaan hawada waxaan sameyn lahaa midna koofur buu jeedaa midna eel midna qoy ha waxaan sameyn lahaa waxaan sameyn lahaa tiwaan ortoon misami leh bilaad kan misami leh kad minow duceysan leh kuma soo daa bilaad ka roobka bilaad ka biya ku soo dhaca ayaa midna wuxuu biya ku dhaca midna wuxuu geyn lahaa waqooyi oo hoostiisu geyn lahaa farasku ka cabi lahaa midna waqooyi ku dhaca hawd ku dhici lahaayo bilaad ka biya soo ka daatay misli ka cabi lahaa ay gaasi saasi sa saaqad taas waxay u dhacaysaa laba faras ayaa midna wuxuu jeedaa koofur midna waqooyi marka biyo ka dhaxaysiin baa lagu yiri saad uga dhaxaysiinaysa waxaan uga dhaxaysiinaya saasha jawaabteeda tan isku dayo waxa weey Soomaaliland iyo Soomaaliya waxba ka dhaxin kara adiga dag weydiyo wariye ee saasha waxay leedahay laba faras ayaa midna koofur beegaya midna waqooyi biyo ka dhaxaysiin baa lay harbar ha wada cabaan waxaad sameyn lahayd ayay su'aashu waa iska cad tahay waxay tahay labada faras midna waqooyi eegay midna eegay koofur ee sixliga biya laga dhaxaysiinaya Soomaa ala xawl sidaa waligeey baan isu keenayna rug labada waxba isugu ma dareen baad gal Soomaa sabab harim ugu heshiin weyd yaa marka waxaan leeyahay waxba yaa la isugu dareen su waxay u dhacaysaa laba faras ayaa midna koonfur beegaya midna waqooyi biyo mar ka dhaxaysiin baa lumiyay saxankaasaan markuu kaas xoogaa cabo ayaan ka qaadaya oo kale u geynaya haa saasan ku raabinaya laba faras baa midna koonfur beegaya midna waqooyi biyo ka dhaxaysiin maxaa sameynaa laba faras oo midna waqooyi jeedo midna koonfur jeedo ayaa laga dhaxaysiinaya sanxi biyaha haa sanxi aanu wada cabayaan mar qura mar kaliya taa hadaan isku dayo jawaabta labada faras ee midna u jeedo waqooyi midna koonfur jeedo sidii biyaan la doonay laga dhaxaysiiyo tashurta galba maaha yaa wax la shidiyo maaha taasta yaa tahay ma wada cabi karaa tashurta galba maaha in sanad laga wada ka wada cabanta leedahay laba faras ayaa midna koonfur buu jeedaa midna waqooyi biyo ka dhaxaysiin baa lagu soo ka dhaxaysiin biyo ka dhaxaysiin ka koonfur u jeedo iyo kooyciin kulli yarugu casleey su'aashaa taas ku dayo macnaha waxay noqonaysaa Soomaaliya iyo Soomaaliland dhixdeeda kulli reegaga de qof kasta waa reegiisa uu yahay yaa kulli saasani gara yaa sameyn lahaa loo farasba markaa isku meel wada keen lahaa markaas u keenana biyaanu keenna saas isku markaa cabil lahaa waxaan uga dhaxaysinayaa labada faras kana biyaanu dhigaya kana biyaanu dhigaya midowle biyo masii waniga ka dhaxaysiiyay biyo ee saas waxay ku leedahay laba faras ayaa midna wuxuu eegaya waqooyi midna koonfur hal biya ka dhaxaysiin baa lagu yiri maxaad sameyn lahayd waxaan sameyn lahaa waan isku soo jeedin lahaa taatana markaas ay wada cabeen faraska fardadu faraskii fardadu way ka cuntada way kala way wad markay geedaas hoos qaadaan way kala goostaan geeda ama waxay cabeen wuxuu cabbaa ma wuxuu koostaa haweey horta debiya horta markuu hore dhixdoodan dhigaya koowdi saxanka biya dhixdoodan dhigaya ka koob ka waqooyeegaya uu ku soo jeeda
saxanka waa kaas uu ku soo jeeda ka waqooyi eegaya ka koofur eegayaana uu ku soo jeeda saxanka way ka dhaxaynayaan dhixdooda la dhigay way wada cabayaan midna saas uu eegaya waqooyi midna saas uu koonfur eegaya